gaar soo isweydiinayaan dawladda county-ga waxa laga sheegay wax ma ka jira iyo waxa jira runti dawladda tii loo maleeynaayo ma aha ani ha jira hare waxaan hadal bilaabay 4 bilood ayuu jirin Soomaalida waxa ku maamada wixii aan injiq qabad ku gartay ayaa madax dhigla ku garatay ma aragta rawaad kalena waxay leedahay wixii aan ma aragta dhalan ku gartay ayaa dare ku garatay marka aniga arrimahan county-ga inay si maamulkeedu u san hagaagsaneen mar hore tan ka hadlay oo ma aragtay aan sheegay iyo wixii jiray iyo sida ay arrimaha yihiin wadagsuuntiin dawladdii hore walaalkeen Cali Gunow laba nin oo dhalinyaro ah ayaa maamulka loo dhiibay tanna wadagsuuntiin laba wiil oo yaryar baa maamulka ahayaan oo wax walba oo dhan la leeyahay ma aragtay idinka hagaajinaysaan maamul xumad iyo dawlad la'aanta maanta jirto waxaan ma aragtay ku salaysan tahay in maamulkii sidii la rabay loo wadi lahaa uusan jirin waxaa number one waxaa la rabaa wasiirada inay shaqeeyaan 10 wasiir baa lasoo magacaabay wasiir walba waxaa loo dhiibay maaragtay department oo la rabay inuu ka shaqeysiyo mathalan haddaan idin soo qaato idaaradda biyaha waxaa u weyn walaalkeena wasiira dhowr jeer baan maaragtay u tegey oon israacnay dhulkii tagnay waxaa jira soo ogaaday gabanaa waxaa jirtaa boohol uu ballan qaaday laba sano ka horeyto uu ballan qaaday jirtaa meel la dhoobay qalab ilaa haddana wax tilaabo uu qaaday ma laha dowladda waad ogsoontihiin waxa developed ah functions yaasha biyaha ugu badan biyaha boqolkiiba boqol waa developed waxaana si dara ah 10 sano oo devolution ay jirtay hal ceel ooy qoday ma laha county government-ka Garissa taasa xaqiiqa ah hay-ada kaleeta iyo maaragtay CDFT iyo World Bank ayaa 4 maaragtay noo qodeen haddana inay tahay 4 ceel bay noo qodeen marka wasiirka markaan isla tagnay El Nino ayaa keentay in ceelashii maaragtay biyo galaan injinadii ay halaabaan injin baa u baahday bir yar oo 195,000 boqol sagaashan iyo shan kun wasiirka waa ogsoonahay ma amri karo in hataa birtaasiitu la soo iibiyo marka wasiiradii horta wuxuu ka dhigay shaqala'aan oo kulligood ma aragtay xafiisiska joogaan maalin walba waxaa la dhihi waad shaqeyn doontaan baajetkiin idinka u madax banaanaan doontaan waxay u madax banaan yihiin ma laha waad ogsoontihiin dowladdan 4.5 iskaga joogtaa wasiirka xanaanada xoolaha oo ani marka horena wasiir aan kasoo ahaan jiray idaaraddaasaytu oo aan aada u garanayo maanta wordkeyga daawala'aan baa ka jirtaa oo elinodii ayaa keentay in maaragtay xoolaha ay xanuunsadaan daawo nooma amri karo daktari nooma amri karo wuxuu sugi hay-ada wax ka imaadeen county government-ka se usoo gashay hal daawo ayada ka socoto oo noo imaatay ma laha wixii daawo noo imaaday iyo daktariinta noo imaadaan hay-adaa keenaan marka taneytu waxa way tusaysaa in dowladdan ayna ma aragtay maamulkeeda iyo nidaamkeeda uusan hagaagsanayn oo aan ka codsan lahayn gabanaha walaalow wasiiradii lasoo magacaabay nidaamkii maamulkii iyo maaragtay qaynuunka ku jirto ha shaqeeyaan waan ogsoona dowladda maanta hal petrol station bay shidaal ka qaadataa petrol stationkaasna 10 litr oo shidaal nin kaloo amri kara ma jiro adi mooyaan adiga ilaa aada soo hadasho oo tiraahda hablow hala siiyo 10 litr oo shidaal keliya ayay dowladdu ku socon maxaa keenay in ma aragtay dowladda dhanneed ee Garissa county la yiraahdo hal petrol station bay shidaal ka qaadanaysa ma shidaalaha loo kala qaybiyo department-yaasha oo ma directors kala kala siiyo maanta waxaa nasiib darrey Garissa inay isku dagaalahayaan chief of staff baa la soo qorayaa laba sano ka bacdi dowladda laba sano chief of staff la'aan eh maba jirta adduunkaneyto laakiin hadda laba sano ka bacdi ayaa la leeyahay chief of staff baa la soo qorayaa laakiin waxaa nasiib darrey war wasiiradii baaba shaqeynaynayna chief of staff kan intay usoo socdaan hadda shaqaba kama soo horeyso ninkii mushaar doonayay dowladda soo galo oo mushaarkiisa iska qaato magac ma iska wato chief of staff aan hawo CV-ga ku hagaajisto laakiin shaqo ka soo horeyso ma jirto dowlad shaqeyn haysa meesha ma jirto waxaan nasiib darrey maanta saddex mithaal baan soo qaadan rabaa meeshii dabdamiska in renovation lagu sameynayo intaasoo milyan ay ku baxayso injimadii meesha dhex yaalleen ay shaqaynayno maanta meel hadduu dab ka kaco aana la demin karin waxaana sii darree maanta cusbitaalka Garissa inay albaab iyo ma aragtay deer loo hagaajinayo oo aada iyo aada ma aragtay u qurux badan gudaha markaad gashana wallaahi alcadiim dhaar dhow waxay soo wacay nin la yiraahdo Yuusuf Cuusuf oo dadka oo dhan ay garanayaan gabar ilma adeer yihiin ayaa loo sameynayaa waxa la yiraahdo dialysis dialysis waa garanaysa waa arrin xanuun badan oo jirka ma aragtay laga bixinayo dhiigga oo la sifeynayo wixii ay ku socoto ayaa nalka dameeyay generatadii la rabay in la daaro waxaa la yiraahdaa shidaal la'aan weyn shidaalkii ayaa loo wicin hal qof in loo wicin noqoto maal la dhawo shidaalka keen waxaana sheegayna waa facts gabanaa wuxuu u imaaday xafiisyo qurux badan oo uu dhisay Cali Gunow qorane
xafiisina aadeed wasiir ku jira malaha dhaareerta ku jira malaha wax ka shaqeyn malaha wax saabe soo loo raasada malaha haddana waxaan arkayna xafiisada lagu sii darayo xafiisii kuwii la dhan oo kuwii horaaba ma aragtay la fadhinin oo laga shaqeynayeenine kuwan cusuban maxaa intee laga wadaa ani anoo u hadlayo dadkayga abaqayle ward dawladda wax aan ka hayo ilaahay abuurto malaha dawladda laba shay baa la rabaa inay sameyso contracts inay bixiso maarta shaqada arkay ay qabato jidadka dhisto isbitaalada dhisto iskuulada dhisto biyaha iyo ceelasha ay maarta ay hagaajiso waxba kama hayno shaqaaleen waxba kama hayno maanta ugaatuuzi wax walba loo soo raasanayo wax aan ka hayno malaha baasari kama hayno dawladda countiga baasari ma bixiso waxaana si dara ah dhaarnawayta labaatan iyo sideed macalimiin oo maaragta akhrisanayaan garissa teachers training college ayaan u raacnay tiamka c d f ta ka socdo maaragta xafiiska faarax macalin kheyr allaha siiya labaatan iyo sideeddiiba uu ka bixiyey maaragtay akhriskii 780 kunbuu markiiba shubay waxaana si dare ee markaan weydiinay principalka maxaa kaa soo gaaray garissa county wuxuu yidhi 500 kun keliba iga soo gaartay garissa county oo dhan marka waad dareemi kartaa mb loo dhiibay c d f oo 150,000 keliya yaa baasari ku bixin haya 74 million shillings garissa countyna ilaa iyo hadda markii la isku dardaro 14 million hataa lagama hayo war lacagta xaggee aadaa maxaa la dhahay revolving fund ayaa jirta wax la dhaho oo sanad walbaba 100 million baa budget ka soo gelina hal shillin oo ere gaar iska helaan malaha dadkii foomamba la buuxini foomamka ay kana meeshay ku dambeyn doonaan waan garanayna marka waxaan leenahay dawladda walaalow dawladnimo hadda ma jirto meeshan gaaris wax dawladda laho oo jiro ma lahaan dawladnimadeeda ha lagu soo celiyo wasiirada ha shaqeeyaana wixii baajetkooda ha loo dhiibo shaqadooda ha loo dhiibo maxaa loo qoraya shaqa haddaan lagu aaminaynin maxaa loo qori wiilashan shaqa oo maaragtay loo maaragtay loo lugoyni haddii shaqadoodii loo dhiibi wiil yar oo maaragtay maanta hataa timaha ay ka buubahayaan oo stress keliya oo 23 jir oo laleeyahay wax walbaba hablow ha loo geeyo marka dawlad la-aanta meesha ay ka bilaabanayso waa meesha ayada mbiyada xaq bay u leeyihiin inay countiga waxeeda ay ka hadlaan maxaa yeele dadka oo countiga saabgaraynaysa dadkay mbiyada saabgaraynayaan waa isku mid maanta baasariga markayna loo imaado anaka dhinaca mbiga aan u leexin intay dhinaca county governmentka aan u leexin laheen dadka loo soo doortay inay county governmentka la xisaabtamaana waa anaka waxaana si dara ah shalayto gabanaha inuntuu meel istaagan yiray siyaasiinta mase madaxda gaaris dawladda countiga panadol bay ka dhigteen walaalow panadol kamaana dhiganin anaka madax xanuunka adaa keenaysaa stresska adaa keenaysaa biyo la-aanta iyo maaragtay maamul xumada adaa keenaysaa assembliga nafsadiisa maamul xumo adiga kaa imaatay bay laisku haystaa majority leader waa xafiis la rabo inuu gabanaha uu soo magacaabo oo yidhaahdo ninkana majority leader iya maxaa yeele majority leader shaqadiisa waxaa weyaan inuu dawladda uu ka yahay wakiil oo assembliga uu ka dhex shaqeynaya nin walba uu garanaya majority leader macnaheed aadan barra majority leader ahaan jirin uhuru iyo ruto baa soo magacaabeen waad garanaysaa maalinkii ay rabeen inay shaqada ka qaadaan way ka qaadeen anaka hadda laba wiil baa isku haystaan arrinta adeed mid walbaba dhabarku kasoo taabanaya assembliga qayladii qallaasida ka jirto the back waxaa la yidhahda stops at where dembigeeda oo dhan waxay imaanaysaa gabanaha deeskiisa imaanaysaa walaalow maamulka hagaaji nidaamka hagaaji adigaa waxaan ku jiiftaa anagu dawlad aad baan u garanaynaa 5 sanaan wasiiro soo aheen 5 sanaan maaragtay maamulkii iyo nidaamki la soconnay haddaanu nahay maaragtay dadka representativekoodii waxay jiraan ogsoonnahay regarisna nasiib dara anaka microfonkanaan ku shaqaynaa walaalo dawlad microfonkanaa wax loogu sheega waraaq baan u gudbinaa haddaadna tiraahdaan aamuso oo wax hoos u sheega wax xunna aad arki haysaan maxaan la aamusnaa number 3 anakoo 18 mca yaal eh ayuu nadiif jaamac blockna saaray telefoonadeen oo uu naga qabanaynin iyo 3 mb adii nin lasoo doortay oo la rabay inaad gabanaha dad wax uga soo qaado oo kule ma ku jecli mase saad u hadlaysa ma ka helin oo marka telefoonada boogara 18 mcas oo lasoo doorta ayaa maanta nadiif jaamac wax war u gudbin karaan ayaana jirin oo telefoonadooda uu blog saaray taa iyada waa xaqiiqa aniga waa iska bilaabo walaalow ninkii lasoo doortay ee la rabay in maamulkii iyo nidaamkii iyo wax walbaba gacanta ku hayay haddii blog la saarahayo dawladda sidee wax loogu sheegi ma jirta weeyaan marka maamulka maanta gaaris ka jiro wax la dhaho county government oo ka jirta gaaris ma jirto walaashay udgool way ku saxan tahay hadalahay leedahay sheekadeeda inay jarargey gaarsiisa ma ahayn waa inay reer gaaris dhexdeeda u sheegto anakaa isku filan anakaa la hadlaynaa dawladdeenna anakaa saxanaynaa dadweynaha weydiinaynaa wixii la sameyn lahaa
maxayra badi caqabado ugu weyn dadweynaha ayaan markaan hadalno ee ma aragtay ajaladana soo duubayaan hadlayaan odayaal baan u fiirsanayaan walaalayaalow na fasaxa shaqadeena qabane shilin walba meesha ku baxay sida wax walba loo sameeyay ayaan ma aragtay idin sheegayna ee udgoon waxa loo soo dhiibay 6 milyan baan u maleynayaa sanadkii meel walba oo tahliil ahaan bay u gaarsiisaa taas ayada anaka shaahidka ah laakiin in la yiraahdo 12 bilyan ee county government ka maanta meel lagu sheegi karo ma laha oo wararkii wax gaaray oo ilaahay abuurtay ma laha waayaa wax sidaan ugu imaanay county government markay bilaabanaysay ayay yihiin wararkan in laga soo doortay abaqay la yiraahdo dad mithaal soo qaato saddex meel ba yaale ma aragtay goob caafimaad waana 17 meelood saddexda meelood waa wax laga horeeyay county government county government waxay ku dartay ma laha haddaan codsanay in upgrading lagu sameeyo alikun dispensary oo laga dhigo health center ومحمد ديسبنسري او هيل سنتر على قدو لكن الا اي حد واخ وراقه او سكون كرت ملامحا وزيردي للربي اني ارنتها سميان كعمها حلحلن روح الله اللي كرت مجرو شقدي ودن وحين قتي اني هل نن اه من تليفون قبلين تليفون هذا حيرناي دد كلا هلين كبر يا مار كبر الى بو سغناد واخا واخ شل لو ديبي برينا وي اسك تيغي دونتا ما حد كتيغي دونتا وي واخ اد كتيغي سمانها meesha aad saaran tahay iyo waad riyoonaysaa riyaad ku jirtaa riyada aad ku jirto inaad ka soo toostaa fiican adiga reegaarsi isma haysaan adiga madaxda reegaarsi isma haysaan adiga assembly-ga isma haysaan walaalow dadweynaha u soo imo u shaqee ma aragtay la tasho anakana dadkan la joognaa toolkii baan ku xiranahay wardka bishiiba laba jeer ayaan tagnaa ma aragtay wax ka socdo dhammaan garanaynaa baahidan garanaynaa waxa jiraan ogsoonahay لكن wax aan ka qaban karno ilaahay ee warta mala maxay la si wax ugu sheegi ma jiro sida aad u leedahay panadol baa laga dhiganaa ay ma aragto ku tahay shan sanad kursiga ka maqnaa wax ma caadi sheegi ma arkay hadda waxaan si dare laakiin waxa la yiri nin maqan oo magaciisa la sheego waxay tahay oo la tago waxay tahay ceebta ninka joogo ada maanta joogta ina maanta cali bunu la leeyahay ma aragto uu ka maamul fiicda shaqaalihii 270 milyan qaadanayeen meel ay ka imaadaan intelligi lacagta ayada ah waa xisaab noo taalo aan insha Allah waan ugu xisaabtami dadweynaha Garissa ay kan ka warsugeena wabillahi tawfiq wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.